Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa conversation talking on the phone. Telephone conversation oo laba qof ay ku wada hadlayaan. Wada sheekaysi ayuu noqon doonaa muuqaalkeena dhammaantiisa oo ay ku wada hadli doonaan laba qof oo ah Ayaan iyo Yuusuf oo wada sheekaysi ah dhanka telefoonka. Labadan qof miyay is yaqaanaan? Miyay hore isu aqoonin oo hadda dad isku cusub miya? Ma naqaano oo sheekada bilowgeeda ma naqaano. Laakiin muhiimadda ugu badan ee conversationka aan u baranayna ayaa wuxuu yahay kow in aan fahanno qaabka loo wada sheekaysto iyo language of conversation language-ka la isticmaalo luqadda la isticmaalo waayo erey walba la iskama isticmaalo waxaa jira wax la yirahdo polite language ereyada xishmada leh oo la isticmaalo dhanka conversationka so aan guda galno muuqaalkeena wuxuu ku bilaaban doonaa Ayaan oo telefoon ku hadlayso waxay leedahay hello is this Yusuf hello qofkani ma Yusuf ba waa su'aal because laga yaabo number la soo siiyay oo la yiri Yusuf numberkiisa waa kan ee wac kadib way soo wacay waxay leedahay hello is this Yusuf kan Yusuf miya then Yusuf ayaa telefoonka qabtay wuxuu leeyahay yes ha waa Yusuf this is Yusuf speaking kani waa Yusuf oo telefoonka ku hadlaya okay who is calling because numberka ku cusub wuxuu leeyahay marka yaa waay qofka soo wacay who is calling please so please waa polite language qof hadduu kusoo waco tirad ugu dhaha yaa waaye ugu dhaha hebel miya waxaa leedahay okay ha hebel waaye laakiin adiga yaa waaye fadlan so waa erey qofka ka dhigi kara in uu ku jawaabo okay inaa fahantaan rajaynaa it's me waa aniga ayaan waa aniga ayaan how are you today so ayaan waxaa laga yaabaa inay isku fasal yihiin ama asxaab isla shaqeeya ay yihiin ama asxaab caadi xaafadda so waxay tiri yah it's me ayaan aniga waa ayaan how are you today maanta sidaa tahay oh wuu yiri marka wuu xasuustay hi ayaan haye I am doing fine waan fiicanahay aniga thank you waad ku mahadsan tahay and you adigana so mar walba oo qof su'aal ku weydiiyo haddii lacala ay noqoto how are you waxaa dhahdaa I am fine or I am doing great or I am doing good thank you waa mahadsan tahay and you so mar walba waxaad see tahay waxaad dhahaysaa alxamdulillah waan fiicanahay waad mahadsan tahay adiga sidaa tahay so waa polite language I am good too anna waan fiicanahay sidoo kale thanks for asking waad ku mahadsan tahay sidaad i weydiisay ayaan waxay tiri waad ku mahadsan tahay sidaad i weydiisay so haddaaba markuu ayaan ay tiri how are you asaga wuxuu yidhi I am fine thank you waan fiicanahay waad mahadsan tahay adna so ayada waxay tiri waan fiicanahay anigana waana ku mahadsan tahay sidaad i weydiisay are you busy right now mashquul maa tahay xilligaa la taagan yahay or ama do you have a minute to talk so do you have a minute to talk waa qof aad dhegeysta camal hal daqiiqa camal ma igula sheekaysan kartaa macnaa hal daqiiqa leh wax weyn ma rabo so do you have a minute to talk or you are busy qofkaas option uu ku siiyey haddii busy aad tahay waxaad dhahaysaa I will call you after some minute or waxaad dhihi kartaa no I'm not busy we can talk okay Yusuf wuxuu dhahay I am not very busy laakiin waa qof busy ah so I am not very busy ma ihi qof telefoon ku hadli waaynayo oo hal daqiiqa ku siin waaynayo so I can talk waa hadli karaa what do you need maxaad u baahan tahay so waa su'aal waayo qofkan telefoon kaa soo wacay muxuu kaaga baahan yahay waa inaa weydiisaa su'aasha okay anaga caawal soomaalida waxaan dhahnaa maxaa haysaa niyow laakiin it's not good waxaa dhahdaa hey what do you need maxaa u baahan tahay ku qabtaa I want to ask I wanted waxaan rabay you know that is past tense waa lasoo dhaafay so I wanted waxaan niyadda ku hayay oo aan rabay inaan ku dhaho if you are free waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaad tahay free waxaan rabaa maaya waxaan rabay macnaha sababta aan kugu soo wacay telefoonka waxay ahayd waxaan rabay inaan ogaado inaad tahay free this evening galabta okay door camal aad soo wacday waxaad dhahaysaa galabta camal inaad free tahay inaan ogaado ayaan rabay so aan rabay means waa past tense let me think so let me think macnaha qof hadduu ku dhaha macnaheedu waxaa waaye bal jadwalkaygaan fiirini you know qof routine hadduu leeyahay wuu ka fikiraa wuxuu leeyahay let me think sug bal aan ka fikiro yes ha I should be free yes jadwalkayga wuxuu leeyahay fasaxaa tahay maanta oo macnaha galabta free aa tahay why do you ask okay waa su'aal marka haddaba wuxuu yidhi what do you need waxay rabtay u sheegtay wuxuu yidhi why do you ask macnaha janiskayga oo fasaxa freega oo galabta maxaad ii weydiisay my friends
asxaabteyda and I anaga okay sorry my friends and I asxaabteyda iyo aniga are going out for a dinner waxaan u soconaa casho caawa ama galabta we are meeting at a nice place waxaan rabnaa inaan meel kala kacsan aan fariisano will you like to join us will you like will you join maya will you like ma jeclaan lahayd inaad nagu soo biirto maanta aad nala cashayso caawa so waa codsi qofka aad ka codsanayso okay dinner sounds great wuxuu yidhi cashada waxaa waaye mid dhawaq fiican leh macnaha waa haddii casho tahay waa wax fiican where are you going intaad u socotaa where are you going intaad u socotaa macnaha meesha placeka la rabaa meesha marka la ogaado qofka meesha uu u socdo ayaad weydiinaysaa okay we are going to a city cafe we are going to city cafe magaalada waxaa ku taala meel la yiraahdo city cafe oo loo tago qaxweyska ama baashaalka ama caweyska loo tago the one near the mall the one near the mall so in any place waxay leedahay mall ay leedahay so anaga mallkeena hadduu yahay we can say Hayat Market camal uu dhow yahay ama anywhere any mall hormar baladin mall uu dhow yahay so we say we are going to a city cafe meel city cafe la dhaho uu yidhi marka yes macnaha meel uu yaqaan I know that place okay I know that place meeshaas waa meel aan aqaan what time are you meeting xilliga ama waqtiga aad kulmaysaan waa meeqa waa goorme sorry waa goorme ayaad kulmaysaan oo meetingka uu dhici doonaa around 7 pm ayaa waxay tiri marka 7 pm hal sac ugu yaraan adii inta u dhaxaysa hal sac ilaa hal sac 12:50 ilaa hal sac hal sac iyo 20 everyone will be there by then adiga hal sac markay tahay qof walba meeshaas ayuu joogi doonaa everyone will be there by then qof walba xilligaas meeshaas ayuu joogi doonaa 7 pm marka su'aal uu weydiinay wuxuu leeyahay 7 pm yes is good for me so asaga ahaan wuxuu marka xagiis way u fiican tahay I will come waan idin imaanayaa okay wonderful ay tiri marka ayaan idoo weliba faraxsan exclamation marks-ka waxaa waaye mid farxad muujinaya do you need directions do you need directions miyaad u baahan tahay jihayn macnaha meesha ay ku taala miyaad u baahan tahay inaan kuu sheegno or you already or ama do you already know how to get there mise already mise waa taqaanaa meesha ay ku taala city cafe okay perfect oo yiri no I know already I already know how to get there no problem macnaha waa meesha meel aan aqaano ayay tahay marka dhibaato ma leh waan imaanayaa perfect ayay tiri ayaan oo ah mid ay ku farxday if anything changes haddii lacalla isbedel uu dhaco oo jadwalkaaga mashquul uu noqdo I will send you a message or ayaga xaggooda cilad ka timaado message ayaan kusoo qori doonaa lacalla haddii la baajiyo meetingka waan kusoo qori doonaa message haddii xataa meesha aan bedelno oo meesha aan ka bedelno meel kale aan u bedelno message ayaan kusoo qori doonaa then Yusuf wuxuu yidhi sounds good waa mid aad u wanaagsan thank you so much for inviting me waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad igu marti qaaday you're welcome ayay tiri ayaan soo dhawow mar kale Yusufow see you soon insha allah kulanti dambe aan is aragno insha allah mar dhow see you this evening Yusuf wuxuu yidhi insha allah waa inoo galabta iyo aragtida galabta kulanka galabta bye for now haddana mac salaamo oo aan kasii dhacaya camal ama telefoonka ayaan tuuraya oo hool ayaan qabsanaya then ayaa waxay tiri bye okay muuqaalkan intaas markii aan soo dhammayno waxaan filayaa inaad waxyaabo badan aad ka fahanteen sababtoo ah waa waxyaabaha qofka markuu ku celceliyo ka dhigi karo inuu wada sheekaysigiisa u noqdo mid perfect ah Englishkiisana aad ugu anfaco ogow wada sheekaysiga waa waxyaabaha ugu fiican ee qofka Englishkiisa perfect ka dhigo conversationku waa the best because Englishku wuxuu kala baxaa listening speaking and writing so writing iyo listening markii laga soo tago kadib speaking is the best markaad hadlayso isku day khalad walba aad samayso waxaad ka baranaysaa khalad aad samaysana wax kaagama halaabanaya waxaad ka barataa so haddii mar walba Englishka aad ku hadasho oo isku day inaad ku hadasho xitaa markaad kaligaa tahay qolkaaga ku jirto isku day inaad kaligaa ku sheekaysato ama aad wax ku fiirsato okay taasna waa talo oo aan usoo jeedinayo ardayda meeshaan ku xiran waana mahadsantihiin muuqaalkan haddii intaan aad kusoo gaartay aad usoo daawatay muuqaalkiisa intaa kuma doon waxaa idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu